نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد وحنقعد سن قف كست إن شاء الله في ديو بنما كريب كان فرائن وسي قدبيو وسي شرقريو أهمية دولية هي يمهمة دولية هي أوجد وأي قف كست أو مسلمها أيو خسيا وحنا كهض ليناي وكسيفا في فضلا سي شرقريا سي قف كست أو مسلمها oo afkaran ku hadlaya fahmaya oo u gaado adiguna ajribaad ka helaysaa qof kasta oo sii dhageystay iyo qof kasta oo sii gaado leena dalu adalu ala alkhayr ka fa'ili saasu nabii uu alayhi salaam qofki dadka khayr tusa khayr gaarsiya wuxuu leeyahay qofka uu gaaray ajrigiisa oo kale marka waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa wa zakatul fitr zakatul fitr wa zakatan soonka la socota ee la bixiyo marka insha Allah ta'ala waxaan ka hadli doonaa dhowr nuqdadood oo ku saabsan qofka soo muslimaana taaban haysa qodobka koobad waxa weeyaan hadda xukunkeedu waa maxay zakatul fitr la bixinaya xukunkeedu waa maxay jawaabtu waxa weeyaan xukunkeedu waa waajib qof kasto oo muslim aha oo qadir aha inuu iska bixiyo waajib bay ku tahay asaga iyo cidda nafaqadiisu iyo biilkiisu ay waajib ku tahay marka naftaada inaad ka bixisaa waa waajib ubadkaaga iyo caruurtaada iyo islaantaada inaad ka bixisaayna waa waajib aabaha iyo awowa iyo ayeyda iyo mucayda iyo dadkaasina haddii nafaqadoodu waajib kugu tahay waa inaad iyagana ka bixiso marka yay waajib ku tahay naftayda iyo cidda anigu aan mas-uul ka ahay ay nafaqadoodu waajib ugu tahay waana inta aan soo sheegay yay waajib ugu tahay nafaqadoodu waajib waa aniga ubadkayga caruurtayda laakiin walaaladay iyo eedooyinka iyo habaryaraha raxim baa dadka la yiraahdaa qaraab baa la yiraahdaa faami baa la yiraahdaa inaan wax siiyo oon sidooda u xidhiidhiyo waa iska waajib waa iska diin laakiin zakatul fitrina iyadan ka hadlayna iyaga waajib kuma aha inaan dadka ka bixiyo inaan sida kale u xidhiidhiyo mana zakatul fitrigoodu waajib kuma aha inta badanna waxaa badan gabadhan ciidanka matalan ama shaqaalaha ama jaariyada guriga joogta iyadana zakatul fitrigeedu waajib qofka ay la joogto kuma aha inuu ka bixiyo marka iyo waajib ku tahay waa inta aan soo sheegay waa naftayda iyo cidda biilkoodu uu waajib diinta islaamka igaga dhigtay shuruudeedu waa maxay haddaba su-aasha labaad shuruudda zakatul fitrigu waa maxay laba shardi baa u muhiimsan shardiga koobaad horta waa inuu qofku muslim yahay oo gaal asaga waxba kuma waajib ah shardiga labaadna waxa weyaan qofku waa inuu karayo waa inuu karayo uu awooddeedii leeyahay waa in biil iyo cunto hameenkaa ciidda iyo maalinkaa ciidda dhaafsiisan oo dheeri aha waa inuu haysto kii haddaba aan waxbaba haysanin ilaahay waxba kuma kallifin waxba ha isdhibin ilaahay kuma dirin inaad zakatul fitr bixiso sababtu waa maxay waxba ma haysatid ilaahay baa waxba kuu dhiibinba marka munaasib ma aha inaad baryo tagto oo dadka tiraa zakatul fitr iga bixiya su-aashaasi waa xaaraan ilaahayba wuxuuna ku gelin haysgelinin haddii aadan waxba haysanin ama maalinka iyo hameenkaa ciidda iyo maalinkaa ciidda adig iyo caruurtaada iyo reerkaaga wax dhaafsiisan haddaadan haysanin waxbaha baryo tagin ilaahay waxba kaama rabay zakatul fitrina kaama rabay marka labada shardi baa muhiim inuu qofku muslim yahay iyo inuu qofku awood iyo karti iyo itaal dhaafsiisan hameenkaa ciidda iyo maalinkaa ciidda waa inuu qofku haysto weeyaan su-aasha saddexaad zakatul fitrigu had may waajib noqotaa had may in la bixiyo qasab tahay waxay waajib noqotaa maqribka hameenka ciidda bilowgeeday waajib noqon waa inaa waqtigaa la bixiyo ilaa salaada ciidda iyo maalinka ciidda intaasuu waqtigeedu joogaa marka waajib waxay noqon mar haddii hameenka la ciido oo maqribka allaahu akbar allaahu akbar la yidhaahdo waa waajib inaad bixisaay waajibkaasi ilaa intee buu soconhayaa ciidda kasoo qaad hameenka ciidda maqribkeeda kasoo bilow ilaa salaada ciidda ayay socon madhabkeena wuxuu qaba maalinka ciidda oo dhan in la bixin karayo laakiin way kuu bannaan tahay inaad iska sii bixiso ramadaanka kowdeedaba
رمضان كودي إذا إنا سكسي بحسب يكون بنات واي عيدا زكاتنا زكاتنا يمكن كهذا لينو زكاة رمضان نوالي هذا أو زكاة رمضان كي لو حري مركا وحاكو بنان إنا سكسي بحسب رمضان كبلو غيره ويكون بنان تاي لكن واجب هاد ما ينقون هيسا واجب هاد ما يواجب نقون هيسا ووقت جاء أنكو شيء وحاسة كوب بنان إنا كبسيه الرئيسيسم أو سكسي بحسب خاصة مانتو أو كره وحنون كان أدونك في حنون كان أدونك في وجره باهدنا أي بلنت هاي إن الإسكاب السي بحسو أي كوسي في عن سادرادد هدي قفكي إنتا قفكي رمضان إحدي برد إنتا سكاة الفطر لقوم عليه همين كا عيد وحي كهر ريا رمضان ساعدة أدن بيسا قفكي إنتا وحبا لقوم عليه إنو وحب حيانا وحويا معها قف كيد انت مغرب كعيدة أساقة وحاويان كاوا واجب إن لقب حيويان قف كيد همين كعيدة انت اللي عيدة بسوق رمضان وصورة ما يستهي همين كعيدة نو يمد وإنو زكاة الفطر كا وإسكب حيو قف كيد لشا همين كعيدة همين كعيدة قف كيد لشا وحبال لغو مالي زكاة الفطر نا إلمها ير لقب حين ما يو ويا رمضان مون السوق قادم مركز سمارد انت بدنا وقفكن عيد اي اوب بحس عيد همينك عيد دشا اما مالك عيد دشا وحبال لوغو مالي مركزان شيغي بحيتان كيدونا وان لبحيو سيدا اقفي عن وان لبحي الصلاة الصبح عيد كدب هي صلاة انت ودا حيسا صلاة عيد هي صلاة الصبح انت ودا حيسا ووقت اقفي عن اي تها ان لبحيو اما حق بناني ده هدين نقطة ايدا وحويان وحاكو بنان إن رمضان كبلو ويسب إسكسي بحساكو بنان مسألة كلا أيدون مهمة مسألة داس وحويان حاران ويان من بنانا إن زكاة الفطر لقدم بيسيو مالك عيدا ويا وعبادة وقت يسن وعبادة وقت لي زكاة فطر بالير هذا واجب ويان وقت يقادون وحويان وهمين كعيد يسوع قريسان مالك كعيد رئيستا إن أتفسي سوء كذب الردوم وحران من بنانا وكسر درد أنت وحفي عن إن أذ وجدكتونا إنه هل كان مسائل بكرش فمثلا هدي وقف قف وكيشو وكير هذه بلو زكاة الفطر إجا بحي لعكت عقاده خاشن كوي بيو عنت كوي بيو زكاة الفطر إيجا بحي هدو قفسا كويرا هدو كان وكيلك واجب حاكوها إنو زكاة بحي مالك عيدة إنو كدن بيسية ماءها هدو كدن بيسية ودن بيلي دن بي بقود عيكا وكيلكي كي وحصو وكي شهدو أغادنا إسنو حاويا وإنو أرنتاس طلابك قادو زكاة إسكا بحي زكاة إساكا قمرد عيسو مركا كي وكيلك أنا وإنو بحي كان وحصوا كيشين وحوين هدو أجي أقف كان إنه بير بير بس كي ونز كده ونا وقت جذب بحين هينين نفتي سدم بيجا وحباك سو قال واجب كنا كمان دعية هدو أجادو مركب كان وكيل كي وينو بحيسان شيء إنه وقت جذا وينو كبحيو فمثلا س مسألة كلا يدنا وحوين هدي وقفي ره هذا قف كلا هبلو نندو كان لبعد مثلا كتري هبلو زكاة الفطر جيجي هبلسي نكي دكان كلا هبا ساكو تري كان دكان كلا واجب وحاكو اها انو ارنتا فريو وقفك زكادا سيو اسلام مالين كعيدة وينو ندب اغردين هدو دب اغردو دنبي ايا ارنتاس كسو غاريس مسالة دكالا يمتان تنكا دالان انسا وامحي مثلا قف مسكينات كتري هبلو زكاة الفطر اي صد دونو مركاسو كيري هاي ايردك اي هاي بو كيري وإنو صوت دونتو أوقاتو إسلام مالك عيدة هدو مالك عيدة قادم وايو كان الدنبي با كوريا وإنو واجب كينا الدنبي با كوريا واجب كينا كمدعين مركا وإنو قفك نو زكاة الفطر إسكبحيو مركا وحاويا داتك بويد على انت بضن إنو قفك يراده هبلو زكاة إيردك زكاة الفطر إيردك إيهاي وان صوت دونان دوناي وإنه مالك عيد يمدو وحاكرو لكن أبنان إنه قفكر صادره ويرى هذا هبل يقدب وهبل كقاضو تازيلا ويسكى بنان تاي لكن إيدك هل كا إيه هاي
taasi iyadu waxa weeyaan wax bannaan ma aha. Marka waxa u bannaan waxa weeyaan saan sheegayna inuu wakiil samaysto u qaada, kadibna hadduu doonin wakiilkaasi ninkaa bixiyeba gurigiisa ha iskaga daayo, laakiin qabdi wax layihahdo waa inuu dhaco, ama kii lahaa waa inuu qabdiyo sakada la siinaya waa inuu gacanta ku dhigo, ama qof uu soo wakiishay waa inuu gacanta ku dhigo. Laakiin iihay oo halkaa iigu hay waqtigana uu sidaa ku dhaafo waa cibaado waqtigeedu waxa weeyaan uu dhaafay. Famaalan haddii iyaduna masaailka hadda kale oo hadalkeedu uu badan yahay, qofkii wuxuu bixinayaa horta waa afar sacab oo bariis aha ama qamandi aha ama heed aha ama cadis aha misir ama fuul aha ama zabiib aha, wax firi aha baa fiican. Waxa waa inuu bixiyo afar sacab, maxaa lagu qiyaasay 2.25 kiilo. Haddaad 2 kiilo iyo badh iska gaarsiisana, iyadana wax dhibaatihii kuma jirto. Arrinta kale iyaduna soo arooraysay waa maxay, maanta oo kale badan lacag ma lagu bixin karaa. Masaladaasi waa masale sanadkasta soo noqnoqota. Culimo badan oo islaamkuna ay ka hadleen, jamaahiirtii hore ee culimmada islaamkuna intooda badan ayna ogolayn, laakiin maanta waqtigu wuu isbedelay. Culimmadan waxay yidhahdeen fatwadu waxay isku bedeshaa waqtiga iyo makaanka, labada way isku bedbedeshaa. Marka maanta waxaad moodaa culimmada inta badan hadasha, intooda badan hadda inay banaynhayaan arintaas ayaad moodaa. Imaam Dhamari loo oran jiray oo Yemeni ahaana mar wuxuu tatabucay uu dabaraac raacay bal culimmada islaamka ee saxaabadii ilaa taabiciinta ilaa fuqahadii islaamka arintaa qabtay. Markaas wuxuu ka soo naqliyeen sheekhaas in uu dhowr iyo 82 caalim arintaa ay qabaan. Marka waxa weeyaan wax dhibaatihii kuma jirto iyadana lacag haddii lagu bixiyo, laakiin sida ku fiican sida qofka u fiican una khilaaf yar waa inaad raashin ku bixiso, ood cunto ku bixiso, qaydin waliba oo weliba firi ah, saasaa bilaa khilaaf ah. Haddii laakiin lacag ay ku qabsato oo lacag munaasib ku noqoto, iyadana waad ku bixin kartaa. Arrinta u dambaysa ee rabaa inaan ka hadlay, zakaatulfitriga yaa la siin. Zakaatulfitriga waxaa la siinhayaa masaakiinta iyo fuqarada. 80 qof ee zakada caadiga ahaba la siiye ee kale unba iyagana la siinhayaa. Halkee lagu bixin? Waxaa lagu bixin qofkii zakada bixinay halku joogan waa lagu bixiyo. Qofkii zakada iska bixinaya masaakiinta joogta waa inuu siiyo. Asalku waa sidaas. Masaakiinta kula joogta, beledkaaga joogta, magaaladaada joogta waa inaad siiso. Asalku waa sida inay xaaja timaada mooyaane, inay baahi timaada mooyaane. Oo baahidaasi waa maxay? Waxaa laga yaabaa miskiin kale oo magaalo kale jooga ama waddan kale jooga inuu uga baahi badan yahay kan ila jooga. Waxaa laga yaabaa masaakiintii aniga faamigayga ahayd ee qaraabada ahayd ee raximka ahayd ee inaan xiriiriyo awlada ay ahayd ay habboonayd baa waddan kale jooga, marka raximnimo inaad ugu dirto taasina iyadu waa iska bannaan tahay. Ama waxaa iska bannaan dadkanaan u dirayo ayaa waxa weeyaan culimo oo ahlulkhayr ahaa oo ka khayr badan kuwa waddankayga jooga. Adu xaajo noocaasi inay timaado mooyaane, asalku waxa weeyaan in zakaatulfitriga lagu bixiyo qofkan laga bixinaya ama kan bixinayay waddankuu joogo. Intaasan insha allahu tacaala kelimadii ku soo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.